የክልል ልዩ ኃይሎች በተለያዩ ማዕቀሮች እንዲደራጁ የሚያስችላቸው ተግባራዊ እርምጃ መጀመሩ ይታወቃል። مظاهرات يحوجنا يا كسر ضد ديان كحمارة كديب ورصحافة الحالة كسر بحيدولة الفدرال كيثوبيا كاس والله قش يا جي إن لك الأدرى يو إذا ماذا ليو بولسية الدولة ديانا دا إثيوبيا حمارة يا كدو دسين يا كسر كنت يا خطر أبني ما دام وأي شيء جان إنتقرا قولي أيه بيسينهن سدوا كلنا أي تباحين إن إذا ماذا ليو بولس كأرمدا أن يجو أي نكجرن هو بكرديك استلقو سمين يا دولة ديانا دا dhanka kala shacabka deegaanka Soomaalida ayaa walaal xoogan ka muujiyay warka ka soo baxay dawladda federaalka Ethiopia xilli khatar amni oo ku sugan yahay deegaanka Soomaalida oo kaga imaanaysan dhanka xadka Soomaaliya xuduudda oromada iyo mid aan farto haatan oo dagaal ka socdo dawladda federaalka Ethiopia ayaa qirtay in caqabado ay kala kulantay qorshaheeda hubka dhigista ee maamulka xarada warbixinta dawladda ay soo saartay ayaa lagu xusay in arrintan ay sababtay isfahan waa iyo xogaa aan xaqiiq ahayn oo laga faafiyay hindisaha dawladda ee ku wajahan in hubka laga dhigayo ciidamada gaarka ah ee maamulka xarada oo kaliya wakaaladda wararka ee Reuters ayaa faafisay in dawladda ay ku talo إن عندما ذكر كان لوكا لدرو عندما ذكر الدوان ذلك إثيوبيا سدى عندما ذكر دفاع قرنك فدر البوليس كي البوليس كلا لا وكلا ضيع قرنك نقص مضي قرشة لوجي رين هي أودا ما مل قبل ذي ذلك إثيوبيا دبنا لوجي علين هي ندم كي درج ذي إثيوبيا لوس ما من هي مدور دير دولا ضيع حالة شاكتي إن إذا تسيت لا ويا لوجي سهيو عندما ذكر حوا أوله سدى درت أن لوجي أمي إن عندما ذكر البوليس كجار كان لوكا لدرو عندما ذكر الدوان ذلك وربحين دولا ضيع أم مغضي إن لوجي قبوشنا هي حيصل كلا تجار مكام حاردة ولا ظهر يمين قرشة هذا لا يسقود هي لجهر قلية ما مل كاسي وحكيت لجبر كام حاردة dareen ah in ciidamada hubka laga dhigayo si dhulka tigreega iyo maxaalada ay ku maroosan yihiin dib loogu celiyo tigreega bulshada gobolka ayaa sidoo kale rumaysan in qorshahani lagu fulinayo gobolka maxaalada oo kaliya dawladda ayaa dhanka la sheegtay in ciidamada kilaladu ay qayb ka noqonayaan xogaga amniga ee federaalka iyadoo arrintani horey looga heshiiyay isla markaana laga hadlay madaxda xogaga gaarka ah iyo masuuliyiinta maamul goboleedyada dalka Ethiopia waxa warbixintani dawladda laga dheehday in cutubyo ka mid ah ciidanka gobolka maxaalada ay si toos ah uga hor yimaadeen qorshaheeda iyadoo arrintani la sheegay in ay ka dambeeyeen xogo aan xaqiiq ahayn oo laga في قرشة دولدة حزب المعارضة كان نما هي دولدة كوي ذي إن حوك هبك الجدجة هي عيدا كليو بوليس كام حاردة وحاكلوا حزب التلاذة هي كوي ذي أبو رد حصاد ولا حيسا حيد ماذا قرن كإثيوبيا يكو ليو بوليس كام حاردة نما هي تبع حلاي إن قان كدق دقة دولدة قاطعي وهرس هذا كره دقنا شلا عن كنا تقبل كا وحاش لا يقبل كا لقى صور شيء جاي رصاص مالها قاركود لقى مغلاي أو بحيسا حيد ماذا فدرال كإثيوبيا هي كوي ليو بوليس كا دولدة كان كام حاردة وحاكلوا ومدلل وسع عضو حنا وضو يسكو حدا بهردار يجونر دولدة هي دفاع ذي إن عيد ما فدرال ودرال الجيم مامل كام حاردة waad ka yahay amaanka iyo kala dambeynta deegaankaasi xukuumadda amxarada ayaa tumaysa in abi axmed uu khayaanay kadib markii ay ka caawiyeen la dagaalanka TPLF waxay dood ka keenay in aan hubki cuslaa wali laga dhigin TPLF sida daraadeedna aanay xilligan sax ahayn in ciidamada hubka laga dhigo waxa kale oo ay su'aal ka keenay sababta qorshaha gobolkooda oo kaliya looga bilaabay ciidamada liyo booliska ayaa markii uu wareysay laga aasaasay gobolka Soomaalida muddo hadda laga joogo 15 sano si loo xakameeyo jabhadii gobolka ka jiray hase yeeshee maamulada gobolada oo idil ayaa markii dambe lagu fidiyay gobolada oromada tigreega amxarada iyo Soomaalida ayaa la ciidamo aad u tira badan sharciyada jiritaanka ciidamada gaarka ah ayay markasta dadka taagnayd gudaha dalka Ethiopia iyadoo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida uu sanadkii 2019kii hore u soo jeediyay in la kala dilo ama la tirtiro ciidamada liyo booliska dalka Ethiopia si meesha looga saaro awoodda kalalada dhinaca kalena ciidanka qaranka ay awood u yeeshaan arrintan oo ka cadhisiisay shacabka Soomaaliyeed kuna tilmaantay in Mustafa Maxamed Cumar uu ololeynayo nidaamkii dhargida ee midba soo ragaday Ethiopia inkastoo dawladda warbixinteeda ku xustay in arrintan gobolada oo dhan isku mar laga fulinayo hadana gobolka amxarada oo kaliya ayaa hadda dareenkan ka jira dadka dhalinyarada dawladda ayaa ku doodaya in xukuumadda Abiy Ahmed ay mucaaradka saaxadda ka saaraysaa sayeeshee dawladda ayaa dhankeeda ku doodaysa in ay xaqiijinayso amniga iyo sharciyada iyadoo la tixgelinayo nidaamka dawladeed ee qoomiga ah ee Ethiopia si kastaba ha ahaatee waxay u badan tahay in dawladdu caqabado adag kala kulmi doonto hirgelinta qorshaheeda ku aadan liyo booliska qoomiyadda amxarada ayaa lagu toonsanaa inay u ololeyso in ciidamada liyo booliska meesha laga saaro hase yeeshee diidmadeedan ayaa salka ku haysa in aanay kalsooni badan ku qabin dawladda federaalka Ethiopia iyo in kaligood la bartilmaameedsaday sidoo kale uu jiro tartan u dhaxeeya qoomiyadaha Ethiopia kaas oo salka ku haya dhulbalaarsi iyo afkaarta siyaasadeed ee gudaha Ethiopia shacabka dawladda deegaanka Soomaalida ayaa khatar weyn u arka aragtida ku aadan in la kala dilo ciidamada liyo booliska dawladda deegaanka Soomaalida waxa ka jira xaalad amni oo khatar ah waxaana ku furan dagaalo ururka Al-Shabaab ku soo qaaday xuduudaha dawladda deegaanka Soomaalida la wadaago dalka Soomaaliya halka qoomiyada oromaduna ay weerar kala duwan ku qaaday xuduudaha dawladda deegaanka Soomaalida la wadaaga deegaanka Oromiya sidoo kale la sheegay in uu jiro hindiso oromadu ay ku doonayso inay ku gaadho ilaa dekedda Sayla kaas oo dhulka Soomaaliyeed ay ku xalaabsanayso qorshaan ayaa la sheegay in oromadu ay ugu goleedahay in meesha laga saaro awoodda siyaasadeed mid dhaqaale iyo mid
ciidan ee Soomaalida xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Umar iyo taliyaha booliska dowladdeegaanka Soomaalida ayaa ahaa kuwii ugu horeeyay ee saxiixay qorshaha dowladda federaalka Itoobiya ku doonayso in meesha laga saaro ciidamada iyo booliska dalka Itoobiya sidoo kale oo dhimis lagu sameeyo deegaanada ka jira dalka Itoobiya guuxa iyo dareenka xilligan Itoobiya ka jira ayaa u muuqda mid caqabad ku noqon doona xukuumadda ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed oo iyadoo hadda la daalacaysa dhaqaale yaraan iyo cadaadis kaga imaanaya wadamada reer galbeedka inkastoo qorshahan lagu kala dirayo ciidamada iyo booliska oo salka ku hayo kadib heshiiska Pretoria iyo Nairobi ku dhaxmaray TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya shacabka Itoobiyaanka ayaa isla dhaxmaraya aragtida ka dhan in qoomiyada doorashada iyo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ay dejiyeen istaraatiijiyad ay ku maqulinayaan deegaanada xuduudda la leh gaar ahaan kuwa tabarta yar oromada ayaa dajisay qorshe ballaaran oo ay ku doonayso in dhul badan oo Soomaaliyeed ku qaadato qorshahaasi ayaa bilowday kadib markii dowladka magaalada Jigjiga ay ka hirgelisay dhaam sidoo kale dowladka isla magaalada Jigjiga ay ka hirgelisay degmo lagu magacaabo Makanisa ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed oo markii uu xilka yimid sheegay in Itoobiya ay ka laaban doonto nidaamka qoomiga una laaban doonto nidaamkii hore ee dhargida ayaa asxaabti badnaad ee waddanka tirtiray isla markaana ku soo koobay hal xisbi oo talada dalka haya talabada xigta ayuu Abiy Ahmed ka dhigayaa inuu tirtiro ciidamada deegaanada ee loo yaqaan Liyuuga taas oo walaac badan ku abuureysa shucuubta Itoobiya ee aaminsan nidaamka qoomiga